nin loo maleynayo Sogolotti oo ku nool degmada Sisli ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa la dhaawacay kadib markii mindi lagu weeraray. Sanad kasta inta lagu jiro bisha Ramadaan, wadooyinka dalkaas waxay isugu soo baxa xilliga habeenkii kumanaan ka mid ah durbaanleyda. Ragga durbaanada wata waxay ku labisan yihiin dharkii dalkaas laga xiran jiray xilligii dowladdii Cusmaaniyiinta. Shaqadoodu waxay tahay inay dadka u kiciyaan suxuurta inta fajarka uusan caddaan. Inkastoo uu ahaa dhaqan soo jireen, haddana dadka qaar waxaa dhiba dhawaqa durbaanka saacadaha badan xilliga habeenkii ah la tumo. Waxay u arkaan in laga maarmi karo. Ninka la weeraray waxaa la geeyey xarun booliis ah kadib dhacdada. Master Fikred Galibler oo ah dhibanaha waxaa laga soo xigtay inuu yiri haddii mindida ay taaban lahayd durbaanka, wadnaheyga ayay u gudbi kartay. In ka badan 3,000 qof oo durbaanada garaaca ayaa ka shaqeeya wadooyinka Istanbul inta ay socoto bisha barakeysan ee Ramadaan. Ujeedkooda ayaa ah inay dadka u kiciyaan suxuurta.